faarax waa wiil dhalinyaro ah oo dugsigii sare kaga baxay magaalada qarni ee xaruntaha gobolka karkaar oo hadda dhigta jaamacad ku taala borooma ayaa magaalada qarni wuxuu ku soo kordhiyay qalab casri ah oo mashiin ah oo lagu adkeynayo shaashada mobilka. Waa kan faarax oo ka waramaya sida uu u bartay shaqadan. bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa reer qardhooda sekondarigii kaga baxay jaamacad baa waxaa ka dhigtaa dalka borooma ka dhigtaa borooma waxaa ku soo aragnay nashqadaha dhowaan bayna waxay soo galeen dalka soo galeen farsamadatan mashiinkan dhowaan buu dalka soo galay marka waqooyi ku soo aragnay waxaa mataqaanaa nala gudboonaatay inaan mataqaanaa puntland keenno oo weliba gaar ahaan magaaladeennii qardho aan keenno mashiinkan oo mataqaanaa sida looga maarmo waxaana looga maarmayaa mataqaanaa in mataqaanaa mobaylku si fudud uu kaaga jabo ama diilin ama dilac kaa galo mobaylku waa ku adkeynaysaa kaana jabi maayo mobaylku. sidaa ini sheegay dee dhalinyarada dalka wax ka barataan ahay dhalinyaradan waxaa ku dhiirigelinayaa dee inay mataqaanaa farsamooyinka gacanta aada u xoojiyaan oo mataqaanaa dee sidii mataqaanaa ay ugu fikirayaan mataqaanaa inay tahriibaan iyo tahriibta iyo ka waantoogaan oo halabuur dalka la yimaadeen. maxamed axmed baa la dhahaa aniga nin dhalinyaro ah oo kale oo saalax siciid saalax la dhaho baa baalakan keennay isagii haddir waa iga maqan yahay labadeedaasaa dalka keennay oo mataqaanaa magaalada qardho keennay maasha allah isticmaalka bulshada niyo bulshada weli lama qabsan baalka laakiin aad baa mataqaana adeer haddaa dadkii fahansiinay oo ka dhaadhicinay aad baa mataqaana shalay maanta shalay baa bilownay jumcadii madaraad baa bilownay jumcadii iyo sabtidii iyo axaddii iyo maantai axada baa ku shaqaynaynay maasha allah dadka haddii laga dhaadhiciyo waa fahmayaan oo mataqaana mobeel lagu tijaabiyo aad ba u fahmayaan mataqaana dadku qiimo yarna waa ku gelinaynaa halka aan ku soo aragnay anaga qiimaha 7 doolar iyo 8 doolar ayaa lagu baalkeynayay halkan dadkii raqiis baa uga dhignay 7 doolar baa uga dhignay 4 doolar baa uga dhignay waa mashiin casri ah sidaa u wada jeedeen mobeelka dhaladii sare baa laga diirayaa dhaladii sare goorta laga diiro waxaa la marinayaa biyaha kanaa la dhaha cleanin baa la dhaha waa lagu nadiifinayaa cleanin baa la dhaha biyahan waa lagu dhiijinayaa waa lagu dhaqayaa shaashadii intii laga qaado waa lagu dhaqayaa horta lagu dhaqo biyaha kana daawada tan iyadana waxaa la dhahaa nano liquid screen projector waa tii shaashada aad keenaysay baa iyadana la marinayaa goorta la geliyo baa goorta lagu mariya waxaa lagu gelinayaa screenka waxaa lagu gelinayaa projectorka lagu gelinayaa wuxuu ku jirayaa mashiinkan 3 daqiiqo ku jirayaa mashiinkan goorta laga soo qaado mashiinka goorta waqtigiisu dhammaado wuxuu ku dhammaadaa 100 buu ku dhammaadaa saa wada jeedaan 100 hadir wax yar baa ka dhiman goortukaasu dhammaado waa laga soo saarayaa cleaninki baa lagu celinayaa waa la nadiifinayaa daawadaana la marinayaa lagu tijaabinayaa oo waxay tahay iyadana waa saliid oil weeye daawadaana lagu tijaabinayaa daawadan waxay fiirinaysaa mataqaana inuu biyuhu galayaan iyo in kale tartiib bay saa uga dareeraysaa daawadaanu waa la tirtirayaa waxaa lagu qaraacayaa dismiis waa lagu tijaabinayaa baalkaaga. qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada qarni ee xarunta gobolka karkaar ayaa soo dhaweeyay mashiinkan cusub sidoo kale waxay dhiirigeliyeen dhalinyarada keenta mashiinkan cusub. raxmaan raxiim barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo u baahnaa in dadka maganaysa maalmo moobiladu ka dhacayaan shaashaduhu jabayaan waa arrin casri oo la keenay anigu waa ka samaystay waa lagu tijaabinayaa arrintaasi waxay u baahan tahay ninkaa dhalinyarada shaqo cusub buu inoo keenay in lagu dhiirigeliyo oo arrintaasi mataqaan cid waliba oo bahalkii qiimahuna wax badan maa 4 doolar arrintaasi marka annagu soo dhaweyn wanaagsan buu naga helay idina wax laba saas kale inoo soo dhaweysaan. maxamed cabdinaadir xuseen shabelle tv qardho.